Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Venezuela iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ku eedeeyay inay dalkaasi ku daadguraynayaan daroogo. Waxa uu ku eedeeyay inay Maraykanka gelinayaan daroogada kokaynta, isla markaana ay daroogadaas u isticmaalayaan hub ay kula dagaalamaan caafimaadka dadka Maraykanka. Eedeymahan ayaa waxaa jeediyay xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas William Barr. Abaalmarintan oo dhan 15 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay in la siinayo qofkii keena macluumaad horseedi kara soo xidhitaanka Mr. Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Tallaabada Maraykanka ayaa sii xumayn doonta xiisadda u dhaxaysa labada dal. Washington ayaa in muddaha ku eedeynaysay madaxweynaha Venezuela inuu musuqmaasuq iyo ku tumasho awooda uu dalkaasi ku hoggaamiyo, taasoo uu dhowr jeer beeniyey Maduro. Waxa uu Maraykanku taageeraa hoggaamiyaha mucaaradka John Guaido oo isku magacaabay madaxweynaha kumeelgaarka sannadkii tagay. Eedeymahan cusub ayaa qayb ka ah ololaha muddada dheer socday ee Maraykanku cadaadiska ku saarayo madaxweyne Maduro, taasoo ay ka mid tahay in cunaqabateynta lagu soo rogay waaxda shidaalka ee Venezuela. Si la mid ah madaxweyne Maduro, Maraykanku waxa uu eedeymo ku soo oogay tiro saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Venezuela, waxaana ku jira wasiirka gaashaandhigga dalkaas iyo weliba garsooraha sare ee maxkamadda ugu sarreysa dalka Venezuela. Dadka Venezuela waxay u qalmaan dowlad mas-uuliyad qaadi karta oo u adeegta baahiyaha dadka, taasoo aan ku lug lahayn dhoofinta daroogada, ayuu yidhi Maraykanku. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.